madaxweynaha dowladda puntland dr cabdiweli maxamed cali gaas ayaa ku daahfuray magaalada garoowe ee caasimadda dowladda puntland shir weyne looga hadlayay barnaamijka higsiga cusub ee new deal ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha shirweynaha waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka kala socday maamulada ka jira dalka soomaaliya sida dowladda puntland maamulka jubbaland galmudug iyo maamulka koonfur galbeed soomaaliya xubno ka socday deeqbixiyaasha caalamka iyo hay-adaha ku shaqada leh barnaamijyada horumarinta soomaaliya madaxweynaha dowladda puntland dr cabdiweli maxamed cali gaas oo daahfuray kulankan ayaa khudbad taariikhiya ka jeediyey madasha shirka isagoo tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay shirweyne heerkan in lagu qabto caasimada dowladda puntland ee garoowe isla markaana ay dowladda puntland muhiimad gaara siinayso mashaariicda horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha maanta isugu nimaadno barnaamijkan muhiimadda inoo wadana dhammaanteen haddaan soomaali nahay barnaamij aan rajaynayo inuu noqdo mid wax badan ka tara dibudhiska soomaaliya soo noolaynta soomaaliya helitaan soomaali mid ah soomaali ka baxda dhibtii 20 sano aan ku jiray soomaali u socoto meel wanaagsan gaarsiisana soomaaliya meesha ay istaahisho ay ka qaaddo meesha hadda ay joogto aada baan usoo dhoweynayaa saaxiibadeena nooga yimid xabar oo uu hogaaminayay looxow iyo ragga dadka kale ee noo yimid waa idin soo dhoweynaynaa meel kastood joogtaanba dhul soomaaliyeed baad joogtaan soomaaliya meela joogtana waa isku mid garoowe iyo xamar laba magaalada soomaaliyeed weeye waxaan rabaa inaad dareentaan inaad gurigiinna joogtaan waan rajaynayaa inaad dareenteen waxaan kaloo soo dhoweynayaa saaxiibadayda beesha caalamka nooga yimid oo iyana goobjoog ka ah amase liir ka ah barnaamijkan isaga ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyana aad baan usoo dhoweynaynaa dabcan anugu sibaa waxaan u ahay bias oo waxaan isiraahdaa mararka qaarkood in badanna wararkayga waa ku celceliya waad iga maqasheen baan u malaynayaa waxa kale waxaan malaynaya in iska huhaa tahay dabcan siyaasadda ayaa hogaamisa horumarka laakiin meesha aanu ka harnay adduunka 20-kii sano ee adduunku 20-kii sano adduunku uu internet age-ka iyo horumarka uu gaaraya weeye meesha aan ka maqnay aan yacani soomaaliya ay ka maqnay saaxadda adduunka marka wixii aan hore u haysanayna way burbureen oo infrastructure ahaa iyo horumar wax dambe oo 20-kaa sano waddanka lagu soo koriyayna ma jirto waxaan u baahannahay marka in aanu u fahamno BSG-yadu kolley dabcan isku muhiimad weeye laakiin aniga tani muhiimad gaaray noo leedahay waxaa runta ah oo xaqiiqada ah oo la taabanayo oo soomaaliya gaari kara oo jiilka jira iyo kuwa soo socdaba waxtar u noqon doonaahay waa tan hadda maanta halka laga hadlayo wey waxaan rabnaa marka inaad muhiimadda gaarka inuu noo leeyahay aad ogaataan annagana ka puntland ahaan horumarka kaabayaasha dhaqaaluhu iyo wax soo saarku muhiimad gaara ayay noo leeyihiin waxaan rajaynayaa marka aragtidaas iyadaa inaanu wada qaadanno anoon yacani daliil aan hoos dhigaynin muhiimadda kuwa kale ay leeyihin ama siyaasad ha noqoto ama security inaad gelay ha noqoto ama kuwa kale oo yacani waa wax isku xiran weeye
suudana kaabaya laakiin muhiimadda tan gaarka ay leedahay inaan idin la qaybsado inaan saas u aragno ayaan rajaynayaa tiimka socda Puntland waxa rajaynayaa inaan saasay u fahamsan yihiin dabcan mararka qaar kood waxaan moodaa barnaamijkani barnaamij xamar laga wada inuu yahay oo de xamar ayaa saldhigu yahay barnaamijka laakiin waxaan rabnaa barnaamijku inuu ballaaran yahay macluumaadka la isla qaybsado oo yacni Soomaali meel ay joogtaba waxa BSG-yadu ay sameynayaan iyo hawsha socotaahi inay tahay mid la qaybsado uusan macluumaadku uusan noqon mid meel ku kooban sababtoo ah informationka ayaa muhiim in la wada qaybsado si la isu fahmo horumarna looga sameeyo waxa aan doonayno marka waxaan rajaynaynaa in aad wada shaqayn dhow oo joogto ah ayaad aad yeelataan oo aad wada socotaan gobollada oo dhan waan ka xumahay hadda waxaan ilaawo inaan meeshan gareeyo martida kale oo noo timid oo Jubbaland iyo South West iyo ka timid Galmudug ka lahaa mar haddaan qolo magacaab inta kale waad laakiin I apologize waxaan rabaa marka inaad waxa laga shaqeynaya horumar Soomaaliyeed weeye lagana saaro siyaasadda iyo kala qaybsanaanta Soomaaliya soo dirooteen waqtigii aanu burburka ku jiray visionkeenu uu noqdo mid Soomaaliyeed visionkeenu uu noqdo wadajir Soomaaliyeed visionkeenu uu noqdo in isbitaalka ku yaala turad u dambeysa Soomaaliya in qof kasta oo Soomaali ka faa'iideysanay marka aragtidaas midaysa inaan wada yeelano saasna waragno ayaan rajaynayaa maadaama marka dad ajnabiyiin la joogaan waxaan rabaa inaan laba kelmado ku iraahdo luqadda Ingiriiska dhinaca good morning welcome to Garoway welcome to Puntland it's our great pleasure to have you all here this will be the very first PSG working group meeting that's going to be taking place in a federal state in a federal member state of Somalia. I hope this meeting becomes a productive one and I also hope that you had some time to see Garoway as well as Puntland. I wish to thank the PSG for working group, leads and co-leads and the aid coordination teams of Puntland and the federal and other states for planning and hosting this exemplary meeting. This gathering sets an important example in advancing the new deal in Somalia and holds the potential for generating successful programs that will make the new deal the real deal. I hope so. We have been disappointed many times before. Once upon a time, there was the JNA, Joint Needs Assessment for Somalia. And then there was the RDB, the Reconstruction and Development Plan for Somalia. And nothing came out of it. I hope this time is different. The government of Puntland invited and started to host other BSG working groups and new deal-related meetings, including the Somali Development and Reconstruction Facility, SDRF, and the High-Level Partners Forum. Although other BSGs, such as BSG-1, receive more attention, Puntland attaches a great deal of importance to your working group focused on economic foundations, particularly generating employment and improving also livelihoods. The success of your work will depend on your collaboration and firm contributions as a working group. In order to address existing challenges and needs of the Somali people, you will need to preserve your spirit of cooperation, determination, and coordinated action. In that regard, it's of critical importance that your work and action plan reflects the priority of all stakeholders and provide equal voice and proportional share to federal member states
interim also and emergent administrations. We have to stop the Mogadishu-centric approach. Somalia is not Mogadishu, and Mogadishu is not Somalia. This should be a Somali-led process and not a Mogadishu-driven enterprise. Resources should be equitably distributed among Somalis. Let's take the con out of politics, and let's take the politics out of the development agenda of Somalia. This is clearly the interest of a successful process and programs. It's critically important to develop programs with national character, but with local priorities and implementation. Federalism is not only the sharing of power and resources, but also of shared responsibilities. As government, our agenda is focused on economic development, in particular infrastructure and productive clusters such as livestock, fisheries, agriculture, water, and minerals. Our ministers have developed our state-building and peace-building flagship priorities, including milestone achievements and key activities. Our development agenda is guided by our five-year development plan. The second five-year development plan is the result of a statewide, district-level stakeholder consultations collated with relevant evidence-based data. The plan outlines the development challenges, priorities, and goals of Puntland. It is the central document that anchors our development priorities and strategic goals. Though all aspects of these priorities are important to us, there are specific milestones that we give special importance as key priorities, such as improvement of infrastructure networks such as roads, airports, and ports. Improvement of our productive clusters, livestock, fisheries, and agriculture. For example, the construction of major livestock markets, fish markets, jetties, and farms. Water resource management and the construction of strategic boreholes and the establishment of water catchment programs. Marketing of our natural resources and the capacity to manage and exploit these resources. You will hear in more detail about these priorities from our team and the relevant Puntland flagship projects and milestones for this sector working group. It's important for this PSG working group to support our economic development targets. In most of the past, development programs often lacked the necessary local ownership and strategic directions. We are changing this narrative via the creation of concrete and realistic development plan and programs for our region. We attach great importance to your views on the agenda, priorities, and other relevant issues. Your feedback and support will be very crucial in achieving our objectives for this year. The New Deal process has suffered from much delay in the past year. This is partly because development is not separated from politics. Despite changes of government, work should continue, especially at the local level where there is political and security space to implement. As Puntland, we are willing to continue to be where ideas are tested and programs are implemented for our Somali brothers and sisters to take as best practice and scale up in other locations around the country. But it will be possible only if there is a strong support from this working group and our development priorities. To close up what I have said, I sincerely hope that this meeting, this very first meeting of the new PSG working group here in Garowe, will lay the foundations for our year-long marathon and make 2015 the year of delivery to our people.
We are very much looking forward to working with you all and hosting you many more times throughout the year of 2015 and beyond. Thank you for being here, and thank you for your very valuable support and hard work. Thank you.